ilaahay baa horta mahad iska leh inaan caawa halkan ku kulanno oo si sareexa ah oo dhab ah aan su-aalo isu weydiinno, isugu xog waranno wixii aqabtaan iyo wax annaga naga hadlaysan aad soo bandhigtaan. Aad iyo aad ayaan runtii idinkaga mahad celinahay. Marka hore, intaanan hadalkayga gudaha u gelin, waxaan rabaa anoo magaceeda ku hadlaya inaan u hambalyeeyo maanta oo ah maalintii saxaafadda May 3-deeda, saxaafadda xorta ah, in insha Allah ay noo noqoto sanad wanaagsan, sanadkiisa nuu gaarsiiyo nabad duu eebba yiraahdo. Waxaan idin leeyahay hambalyo. Marka xigta, xaqiiqatan dal waxaan nahay soo kabanaya oo dowladnimadiisu ay curdun tahay. Hay-adaha kale oo private-ka ah iyo hay-adaha dowladdu kulli isku sii iyay usoo kobcayaan oo runtii waxyaabo badan oo dhaliilo ah ayaa dhankiina ka jira, dowladda dhexdeedana ka jira. Waa xaqiiqa, dowladdu waxaa laga yaabaa dhexdeeda haddii ay tahay hay-adaha amniga iyo hay-adaha rayidkaba inay u baahan yihiin tababaro aada u badan, in la siiyo training sida bulshada loola macaamilo, loola dhaqmo, khaasatan markay timaado media xorta ah. Waxay u baahan yihiin tababaro badan, ayay u baahan yihiin sida inay tahay inay ixtiraamaan, inay sida ay ula macaamilaan ama ula dhaqmaan ay ku jirto xushmo badan. Idinka naftigiina dhankiina curdun ayaa tihiin, laakiin inaad ka taxadartaan, inaad iska ilaalisaan waxaan dhab ahayn oo aan jirin, inaad iska ilaalisaan maxaa yeelay adigu ma rabtid in lagaa been abuuro oo waxaadan ahayn lagaa sheegay ma rabtid. Marka qofka aad wax ka sheegaysaan, naftigiisu xuquuq u leeyahay, saad idinku xuquuq leedihiin. Inkastoo saa sheegteen, annaga intay aan nimid aynan wariyaasha aynan daba cararin qof alla qofku wax sheega. Inkastoo waxyaabaha inta badan aad sheegtaan haddii la fiiriyo ay xitaa geli karto dembiye ay geli karaan, laakiin dhib ma laha, waa isla tukubaynaa, annagana waa koraynaa, idinkana waa koraysaan. Waqti u baahan tahay inaad wax barataan, annagana waqtigaan u baahannahay dowladdu inay koobcdo wax barato. Labo, bacdamaa dalkeennu curdun yahay, dagaal sokeeyeen aan ka soo baxnay. Dagaalka sokeeyeena wixii keena ee ahayd dad runtii dadka Soomaaliyeed in laysku diray oo waxyaabaha annaga aan u liidanno sensitive-ka aan ka nahay, aan u jilicsannahay, anama aan u dabacsannahay ay tahay qabyaaladda naloo isticmaalay, qabyaaladiina aan dalkeennii ku duminay iyay naga tagtay runtii dowladnimadeennii. In qofkii uu ku noqdo dhaqankii miyiga marka uu hoos galo ama u magansado odaygiisii dhaqanka, oo haddii uu waxaleeyo magaalo isagoo jooga Muqdisho ah, yaa waxaa looga dacweynayaa oday dhaqameed looga dacweynayaa. Markaasa hawshiis waxaa lagu xalinayaa sidii baadiyaha loo xalinayay. Haddii waa meeshii dowlad ahayd saldhigeedii xarunteedina ahayd, because systemkii yaa isbedelay dowliga ahaa oo qofka lagula xisaabtamayo shaqsi ahaan, oo hadduu xalleeyo qofkaasi uu isagu mas-uul ka yahay dembigiisa oo maxkamad lagu geynayo, hadday tahay civil iyo hadday tahay criminal labadaba, oo qofkaas aan loo raacin qof kale, hadday uu la yahay qof kale walaal iyo hadduu qaraab la yahay loo raacin. Marka waxaa la rabaa inaan lagu celin marka, oo dadkii aanan kicin lagu sameynin iyo maxaa la yiraahdaa la soo xasuusin wixii dhibka keenay oo dalkeenna dumiyey oo adduunka naga reebay oo dowladnimadii noo diiday iyo systemkii, oo qof walba oo wax garanaya ama dadka wax tari lahaa uu isaga tegay dalkii bacdamaa uusan ku helaynin cadaalad, uusan ku helaynin muuqaalada. Marka aada muujinaysaan muuqaalada sax, waxaa laga yaabaa xoogaa in telefishinka uu ku helaayo rating fiican oo ay dadka xiiseeyaan oo la daawado, laakiin rikoor ay galaysaa ogaada
image dalka iyo ida naftiga wax u dhimaysa marka adigu intii aad qayb ka noqon lahayd dhismaha dalkaaga ama dowladnimadaada waxaad qayb ka tahay wax loo isticmaalo soomaaliya inay tahay fail state dal burburay dad burburay meel aan lagu noolaan karin maxaan ku yiraahdaa meel aysan dowlad ka jiri karin marka waxaan idinkula dardaarmayaa inaydan qayb ka noqon wax alla wax imageka dalka ka halina ayaan dhahayd waxaa yimid oo kusoo dhuuntay meeshaan nin ruush ah oo maray meelaha ugu xun magaalada oo ka sameeyey documentary soomaalidu runtii si fiican ay yeeleen waa ku kaceen waana ka xumaadeen sida ninkaas uu u halleeyey sumcadda iyo bilicda magaaladan iyo dalkeennaba soomaalidu marka ninkaasi waxay ku diideen waa ajnabi dalkooda fool xumeeyey oo halleeyey marka in aan iska ilaalinno wax alla wixii xumeyn kara imageka dalkeenna inaan iska ilaalinno dadaal badan waa haysaan waa loo baahan yahay dadka waa wacyigelisaan oo runtii information badan waa bixisaan waxaan aaminsanahay hadda kollegii ninkaa iga xoog roon in dadku anymore aysan rabin wax aad u xun in la sheego oo dadka damiirkoodii uu soo noqonayo aysan dadku xiiseynaynin ama fake news ama negative images inaysan rabin oo marka aad sheegtaan wax wanaagsan ay dadka idin fiirsanayaan waa jiraan wax xunoo la sheego oo la xiiseeyo waa jiraan laakiin waa marka la personalize gareeyo laakiin markay tahay news episode ay tahay oo dee wax guud laga hadlayo oo negative ah dadku runtii ma jecla mas-uuliyadda ma waa nooda saaranta mas-uuliyadda waa nooda saaranta dowladda keliya ma aha inay ka shaqayso wanaagga dowladnimada idinku naftigiinna haddii aad wax wanaagsan ka shaqaysaan dowladda waa ku dhaleeli kartaan maxay wax wanaagsan uga shaqeyn weyn marka dowladda mas-uuliyadda saaran idinkana waa saaran tahay maaha annaga inaan titleskii magacyadii haysanno aan ku khasbannahay keliya maaha idinku naftigiina titlesk waa haystaan laakiin titleskiinu waa title private ah mas-uuliyadda waa nooda saaranta haddii aad aragto wax khaldan inaad investigation aad samayso oo aadan la boodin hal dhinac keliya aadan qaadan oo aad balanced ay wixii noqdaan oo aad dhegaysato dhanka kale wax ay sheegaan waa aragtaa wax xun inay jirto waa qaadanaysaa wax xun laakiin waxaa ogaanaysa waxaad dabagelaysaa dhanka kale oo xumaatada samaynaya maxaa ku kalif xumaatadan inay sameeyaan macnaha markaas qofkii cadaalada u samaysa wuxuu ogaanayaa qofkii marka inuusan khaldan ku noqon waxaa laga yaabaa inuu idiin sheego sabab jirta oo aadan ogeyn laakiin iyada naftigeeda ay muhiim tahay in la sheego marka in newska aad sheegaysaan naftigiisa uu ahaado news balanced ah oo usan dhinacna u janjeerin waxaan aaminsanahay inuu jiro koboc maalin walba dee waxbaa la baranayaa sida aad sheegteen oo aad qirteen in isbeddel badan uu ku dhacay xiriirka aad la leedihiin dowladda inay ka wanaagsan tahay ama sida laidin la macaamilo inay ka wanaagsan tahay sidii hore oo mar ka dambeysaba la arkaayo improvement horumar la arkaayo waa dhab weeye hal mar dee wax walba ma dhici karaan in la sameeyo maalin walba waxbaa laga baranayaa marka waxaan aan leeyahay annagana aan dadaalno dowlad ahaan oo waa kobcaynaa tartiib yaan u tallaabsanaynaa meesha aan rabno inteerta nagu qaadato idinkuna naftigiinna dadaala waxa aan ka wada shaqaynayno runtii wax kale fog maaha waxaan ka shaqaynayna waxay tahay in dalkan istaago in dowladnimadeenna ay xoogaysato way waxaan ka wada shaqaynayna taas weye waxa maalin walbaba se hadda aad sheegteen ay u yaraanayso geerida ama dhimashada la beegsanayo wariyaasha inta aan dalka uu nabad noqonayo wariyaasha riskigooda waa yaraanaya haddii dalku uu galo k
كيوس أما دبعتوه قالوا وخصب والله بيكسنا يا ورياش وخصب هاي الانفارمنت يجي يا وعي يا انفارمنت إذا كوش قيم كريم أما انفارمنت أنا حر نقولين أنا دين قيرو النجا وحن أمسنا هاي أين التحي إن ميديوه أما صحافته أي حر نقضان بقول كي بقول أنت أسكليمة أنا صاحب لنا وحا كجرة دانتا دادكينا كجرة وحا أركيسا هادا كينيو كالي مركي آن بدا هوليه دان سكوهيني وإذا عدوه يو نيوز بيبرس وحر أه وان دولة شغل كلاهين أنت بدا وحاد مدابة إني شيغا يان وحاد دولة ده أفكري دولة إني كوه الله يان أنا جم حاسس بيننا مرك. إذا كده أنا دولت أد أندفع عنه. وحظا شجنا. إذا ما ذكره. سياسة ما هي إذا نفط كده. وواحد الكلية أولو ذلية. إذا كقلب سيدا. ديت كود يدي كود. إذا ما شو ذا هالكم فدنا أوح. ما نم والبابا. هدوس عند بن وداوع ما. هذا سنيجي جاهين. هالكان ما نم فدنا هين. marka in aan ka shaqeyno ciidanka inuu yahay ciidan qaran oo aan marna la siyaasadeenin marka macnaheedu waxay tahay waxyaabo waxa jira ciidan ka fiirin kaliya ee hal in fiirsado ama ciidan ka fiirin waa dad siyaasad isku diidan ciidan ka fiirin oo aad ka fiirisan wax dalko dhan u dhaxeeya oo la wada leeyahay iyo wax qof gaar ah dowladnimadu waa la wada leeyahay in la wada ilaashado weeye waxay ka shaqeynayso haday tahay arrimaha dibadda waa la wada leeyahay waxay ka shaqeynayso haday tahay ciidanka qalabka sida waa wax la wada leeyahay hadii aad aragtaan corruption iyo wax fool xun ay dowlad sameeyso waa loo baahan yahay in la sheegayo naftigeeda adigoo siinaya fursad meesha wax ka halaysan yihiin ya inaad dhankooda aad ka hesho marka anagu waxaan aaminsanahay dowlad waxaan aaminsanahay ama aaminsanahay dowladan inay tahay dowlad friendly la ah saxafada hadartan dib ma laha dhanka mucaaradku waa jiri kartaan oo haddii adduunku waa ka jiraaba xisbiyadu idaacadaha TV-yadu waxa way waa qaarna waxay jiraan xisbi way jiraan qaarna xisbi kale taageeran waa dib ma laha taas waa siyaasad oo ah dawladdu maxay dhaqaalaha ka qabatay dawladdu maxay ka qabatay arrimaha caafimaadka markaas joogta oo la sheegay waa wax fair ah waay laakiin wax markay ay tahay wax naga wada dhaxeeya siyaasad ma ah xisbina ma ah waa wax u baahan inaan ilaashanno haddii kale dee wixii iyo dhan baa dumi kara waxaad ka hadashaan markaas meesha ma yaalno marka idinku naftigiina inaad madaxiinaad ku haysaan dawladda idinka iska leh dawladda cadow idin ma aha haddii wax khaladana baa sheegi kartaan waa feer idinkoo siinaya fursad sababtay u khalad inaad weydiisaan marka waxaan rajaynayaa inaan su'aalihiin idin kaga jawaabay aan idinla wadaagay ama idinla qaybsaday fursadan munaasabadan May 3-deeda oo dee maalinta ah saxaafadda إن شاء الله سيدنا نسوه بدنه حد مركب وحي جره أو حالة هجرنا أنسكوري سنه